gudoomiyaha guud ee xeryaha qaxootiga dhagaxley oo ka mid ah xeryaha qaxootiga dhadhaab ayaa bulshada qaxootiga waxa ugu baaqay inaysan jirin geedi qasaba. Warkana waxaa ku eegaya xeryaha qaxootiga dhadhaab inooga soo diray wariyahayaga Xasan Kaafi. Gudoomiyaha guud xerada qaxootiga dhagaxley Cabdullaahi Cali Aadan ayaa bulshada Soomaaliyeed ee ku sugan xeryaha qaxootiga dhadhaab ugu baaqay inaysan jirin wax geedi qasab ah, isagoo sidoo kalena intaasi raaciyay in geedigan uusan ahayn wax hadda uu bilowday, maadaama uu sheegay 1993-dii ay jireen dad ku laabtay gudaha dalka Soomaaliya, sidoo kalena dib ugu soo laabteen xeryaha qaxootiga dhadhaab. Dadka walaahow fara badan baa ku jira, waa la guurayaa, waa la qaxayaa, fara badan baa ku dhex jirta. Kolley qaxootigan annaga dadka hore u deganaa, annaga 1992-dii baan imaanay. Repatriation iyo dad dib loo celinayo wuxuu nagu bilowday 1994-tii, dadka xasuustay oo reer dhagaxley wax xasuustaan 1994-tii dadka dibba loo celinayo, dad Itoobiya u noqon, dad Soomaali u noqonayeen. Anaga waa iska joognay, dadka ayaga hadana way noo soo laabteen. 2006-dii dad baa noo imaaday, 2008-dii dad baa noo imaaday, 2011-dii dad baa noo imaaday. Marka dowladda Kenya iyo UNHCR caadi bay seexdeen, laakiin wax hadda la qaxay iyo wax la guuray wax hadda meel loo socdo ma jiraan. Waqtigan hadda xaadirka annaga aan joogno. Hataa haddii la laabanayo laabashadu nidaam bay leedahay. Marka haddii la dhahay repatriation waa iska, haddii la dhaho iska waqti buu qaadane, maaha maantaan dowladda ay ku dhawaaqday way laabanaysaa. Sidoo kale gudoomiyaha ayaa sheegay in dowladda Kenya ay sheegtay sanadkii 2016-kii, sidoo kale 2018-kii iyo sanadkan haatan aan ku guda jirno, in albaabada laiskugu laabay xeryaha qaxootiga dhadhaab iyo Kakuma, balse arrintaas ayay ka wada hadleen hay-adda qaramada midoobay iyo sidoo kale dowladda Kenya. 2016-kii waad ogeedeen 6 bilood gudahood qaxootiga lagu celiyay, waatii la dhahay. 2019-kii saasoo kale way dhacday. Haddana 2011-kii saasoo kale way dhacday. Marka mar alle markay qayliyaan dowladda Kenya hadasho, waxaa la kulmaa ama ay isla hadlaan qaramada midoobay iyo deeqbixiyaasha, dadkan qaxootiga meesha jooga, dadka lacagta raashinka usoo iibinaya way wada hadlaan. Haddii la wada hadlay, dowladda Kenya hadda waad ogtihiin tirkoob waqti loogu talagalay intuu qaatay, inta saacadood uu qaatay, inta bilood oo micnaha la wada hadlay waad ogeedeen. Marka tirkoobkan kulli waa arteen waa in yar in yar baa loo galayaa, maadaama corona uu jiro, dadka si tartiib ay u xaroonahayaan, jaam fara badan ma jiro, buuq fara badan ma jiro. Dhanka kale, gudoomiyaha ayaa bulshada ugu baaqay inay isdejiyaan maadaama aysan jirin geedi qasaba. Buuqi waagi ma jiro. Marka dadku waxaan ka codsanayaa inay isdejiyaan, meel loo qaxay ma laha. Hadduu Ilaahay naga wadanka Ilaahay noo hagaaji, waan laabanaynaa. Laakiinse cidku qasbayso ku dhahayso Soomaaliya qasab ugu noqo ma jirto. Dad waxaa lay sheegay guryooda iska gadaaya, dad waxaa lay sheegay ilmaha intay wax ka baranayda, ilmahan kuwan hadda dad celisaan kulli waad garanaysaa, waxay la kulmayaan waad garanaysaa. Marka dadku waxaan ku boorinaa ilmaha waxa la barto meel looma socdo. Haddii adiga aad iswaalayso oo leedahay qaxootiga aan ku cajisay, beerihii baan falanayaa, mataqaanay meel guryahii baan ku noqonaya, hadaad leedahay adigu waad noqon kartaa. UNHCR way ku caawinay, lacagna way ku siin, dib waa u laaban kartaa. Kuwii laabtay waa kuwii nagu soo noqday. Marka dadka meeshaan dheef laguma haysto, cuntona laguma haysto, laakiin waxaan ku haysanaa waxbarashada yarta ah iyo amniga yarkaan ku haysanaa. Marka amniga yarka iyo waxbarashada yarka intaan haysano aan ka faa'iidaysana. Xasan Kaafi, Telefishinka Caalamiga Soomaali Cable, xeryaha qaxootiga dhadhaab.